iyadoo dhawaan Ilhan Umar ay ku guuleysatay tartanka gobolka shanaad ee Minnesota ahna qofkii ugu horeeyay oo Soomaali ah oo ka mid noqda aqalka Kongareeska dalka Mareykanka ayaa maanta munaasabad lagu taageerayo Ilhan Umar waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho waxaana munaasabada soo qaban qaabiyay ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed gudoomiyaha haweenka qaranka Maama Batuula Gabale oo ugu horeeyay madasha ka hadashay ayaa waxa ay sheegtay in guushan ay tahay mid taariikhi ah oo u soo hoyatay dhammaan ummada Soomaaliyeed iyo waliba intay arimso Ilhan Umar halkan ku kulansan ee gabdhaha madaxda ah ee ururka haweenka qaranka iyo hadii la ilaalo ka noqdo ururada kale ee Soomaaliyeed madaxdooda waxaan isugu nimiday qabanqaabo weyn oo aan rabno inaan ku soo dhaweyno ee gabadheena qaaliga ah ee ka tirsan Kongareeska Mareykanka guushii ay ka gaartay doorashadii oo aan weli dhicin dalka Mareykanka kursiga ay Ilhan ku guuleysatay Ilhan Umar xildhibaanada Soomaalida ah Mareykanka ah waxa ay ku guuleysatay kursi ee weli taariikhda Mareykanka aan soo marin nambarka ay ka heshay taageerada dadka Soomaaliyeed iyo dadka kale ee Mareykanka ah ee ku nool dalka ee maalinta Mareykanka ahaan milyan waxaa marka aan maanta isugu nimiday gabdhaha Soomaaliyeed weligood waxay ahaayeen boqorro waxay ahaayeen queens waxay ahaayeen gabdho aad iyo aad u caqli badan, aqoon badan, karti badan, ku dayasho mudan. Ilhan Umar guusha ay soo ka soo hoysay dalka Mareykanka oo ay ku nool yihiin in ka badan 300 iyo maxaan ku raahdaa 100 milyan oo dad ah waxay ka soo hoysay guul aan weli u dhicin horay. Dhanka kale waxaa goobta qudbaday isugu jiray dardaaran iyo waliba ammaan ka jeediyay Maama Faadumo Cali Nakruma iyo Kiin Maxay Maxamed iyo waliba sidoo kale Maryan Jimcaale Maxamed oo u sharaxan gudoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed waxayna dhammaantood si wadajir ah u sheegeen in Ilhan ay taariikhdu xusi doonto xilka loo idmadayna uu Allaah la garab galo. Oo naga mid ah waa Ilhan Umar oo leena Ilhan halkaa ka sii wad ilaad madaxweyne ka gaartay. Ilhan Umar waxa ay beddeshay Chris Ellison oo ahaa muslimkii ugu horeeyay oo ka mid noqday aqalka Kongareeska isla markaana ka soo galay dhanka Minnesota waxayna taariikhda ka sameysay iyadoo noqonaysa gabadhii ugu horeysay ee loo doorto Kongareeska oo Soomaaliya waxayna sidoo kale noqonaysaa mid ka mid ah haweenka ugu horeeyay ee muslim ah ee loo doorto Kongareeska dalka Mareykanka iyadoo ka socotay xisbiga Dimuqraadiga waxaana la aaminsan yahay in guusha Ilhan ay soo dedejisay cadaadis lagu hayo dadka muslimiinta ah ee ku nool dalka Mareykanka Cabdillaahi Cabdi رزاق عادن عزاني في فيقة عالمي جاي ستار مقالة مدحة دلكة ايه مقدشو